Waxaan u wanaagsan dawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay wararka degdega ah boggeena warqaa 24 wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo weli ka soconaya deegaanada Shidan iyo Waqdariya si gaar ah aagga deegaanka Waqdariya dagaal qaatay in ka badan 6 saacadood ayaa weli ka soconaya kaasi oo saaka 2 ama 8 subaxnimo ka bilowday duleedka deegaanka Waqdariya oo xilligan uu ka soconaya dagaalkii ugu xoogganaa ee labada dhinac qasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan xooggan ee u dhaxeeya bilowgii beelaha wadadaga halkaasi ee Habar Yunis iyo sidoo kale Nuux Cumar Warsangeli iyadoo dagaalkan qaraar ee ka soconaya halkaasi ugu dambeyn isu rogay in ay ku biiraan gurmadyo labada dhinac si gaar ah ciidamo ka mid ah Somaliland ayaa la soo warinayaa inay ku biireen garab ka mid ah qasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa iyadoo la xaqiijiyay in qasaaraha dhimashada uu gaarayo ku dhawaad 6 ruux halka dhaawacyada intaasi uu ka badan yahay dagaalkan qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah sidoo kale waxaa gurmadyo xilligan ku wajahan deegaanada dagaalku ka soconaya ciidamo ka mid ah Somaliland iyo ciidamo ka mid ah maamulka waqooyi bari sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan xaaladda dagaal ee deegaanka Waqdariya oo si weyn u kacsan iyo xiisadan culus ee dagaal ee saaka ka qaraxday ee u dhaxaysay beelaha deegaanadaasi ee kala ah Habar Yunis iyo sidoo kale Nuux Cumar ee ka mid ah beelaha kala duwan ee Isaaq iyo Warsangeli dagaal aad u qaraar ayaa xilligan ka soconaya iyadoo aagagii ugu badnaa uu dagaalkani gaaray waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogay ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanadaasi qasaaraha dhabta ee dhimasho iyo dhaawac ee ka jira gurmadyada xooggan ee waqooyi bari iyo Somaliland ee ku kala biiraya dagaalkan iyo xiisadda culus ee dagaalkan xooggan ee salka ku haya dhulka ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal koorintaan kula wadaagin fadlan muuqaalka la taabona si share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xogaha xasaasiya warar xaqiiqda ku saleysan dhacdooyinka caalamka wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo saaka 8 iyo bar ka bilowday duleedka deegaanka Waqdariya ayaa xilligan ka soconaya duleedka deegaankaasi iyadoo dagaalkan qaraar u dhaxeeyo bilowgii dagaalkani qarxay beelaha Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yunis oo dagaalkani xooggiisa ku dhaxmaray deegaanadaasi iyada oo wararku ay tilmaamayaan in dagaalkani uu sii xoogaystay kadib markii gurmadyo xooggan oo labada dhinac ay dagaalkani ku kala biireen si gaar ah wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo ka mid ah Somaliland ay ku biireen dagaalkan halka ciidamo gurmad ahaan gobolka Sanaag ku sugnaa ee beesha Warsangeli gaar ahaan Nuux Cumar ay ku biireen dagaalkan xooggan ee xilligan soconaya iyadoo dagaalkani la xaqiijiyay in ku dhawaad 6 saacadood oo xiriir ah in ka badan uu weli ka soconayo dagaalkan ayaa marba marka ka dambeysa ku sii xoogaysanaya aagaga dagaalkan xooggan uu ka soconayo dagaalkan oo salka ku haya arrimaha dhulka deegaanadaasi ayaa si weyn uga taagnaa iyadoo horey dagaalo kala duwan oo deegaanadan uga dhacay ay muddo dheer ka taagneyd xiisad dagaal oo salka ku haysay deegaanadaasi dagaalka xooggan oo xilligan ka taagan yahay si gaar ah dagaalkan ayaa la soo warinaya inuu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo dheer kadib ka qarxa deegaanada halkaasi wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in ay jiraan abaabulka gurmadyo xoog leh oo weli ku wajahan goobaha dagaalka gurmadyadan xooggan ee ciidan ayaa isugu jira ciidamo hub iyo gaadiid dagaal ee halkaasi si weyn ugu wajahan gaar ahaan saraakiil ka mid ah dhinacyada Somaliland iyo waqooyi bari ayaa ku wajahan sida wararka qaar ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyay dagaalkan xooggan ee salka ku haya dhulka gaar ahaan dagaalkan u dhaxeeya beelaha Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale Habar Yunis Isaaq ayaa si weyn deegaanadaasi muddo dheer uga taagnaa iyadoo dagaalkan xooggan ee xilligan soconaya la soo warinayo inuu jiro qasaaraha dhimashada ilaa 6 ruux sida ila deegaanka oo labada dhinac ay tilmaamayaan wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan ay ku geeriyoodeen ilaa 6 ruux sida wararka deegaanka ay tilmaamayaan dagaalkan ayaa la soo warinayaa
inay ku geeriyoodeen dhanka beesha Nuux Cumar 2 ruux sida ay tilmaameen ila deegaanka, halka wararku ay tilmaamayaan in 2 ruux oo beesha lagu magacaabo Habar Yunis iyo 2 ruux oo kamid ah ciidamadii militariga ee ka dagaalamayay inay ku geeriyoodeen, taasi oo ka dhigan in wadar ahaan ay ku geeriyoodeen 6 ruux. 2 kamid ah beelaha dagaalamaya ayaa ku geeriyooday labada dhinaca, halka 2 kamid ah ciidamadii Somaliland ay ku geeriyoodeen, taasi oo ka dhigan in dagaalkan uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa ee si weyn halkaasi uga dhaca. sidoo kalena beesha Nuux Cumar ee ku sugan deegaanka halkaasi ayaa si weyn dagaalkan halkaasi muddo dheer difaacyo adag deegaanka waqdariga uga jirtay, iyadoo halkaasi ay gaarayaan ciidamo kala duwan toddobaadyadii la soo dhaafay oo si weyn xiisadan ay uga taagnayd ka hor dagaalkan maanta ka qarxay u dhaxeeya labada dhinac ee dagaalkan uu ku sii xogeysanayo. wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in abaabulka gurmadyo xoogan oo ku wajahan halkaasi ay jiraan, si gaar ah ciidamo iyo saraakiil sarsare oo kamid ah dhinacyada maamulka waqooyi bari iyo sidoo kale dhanka iyo ciidamo militari oo kamid ah Somaliland ayaa halkaasi ku wajahan gurmad ahaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. tani oo muujinaysa xaaladda baaxadda dagaal ee sida weyn uga taagan deegaanka waqdariga iyo sidoo kale xiisadan culus ee dagaal ee xilligan ka soconaya. wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, sidoo kalena laga maqlayo goobahaasi daryanka rasaasta xoogga leh iyo sidoo kale hubka culus ee la soo adeegsanayo ee beelaha labada dhinac iyo sidoo kale ciidamada gaaraya ee halkaasi dagaalkan uu ku dhex marayo. dagaalka la xiriira arrimaha dhulka ayaa horey uga dhacay bilo ka hor, kaasi oo u dhaxeeyay ciidamada beesha Nuux Cumar garab sare ee halkaasi iyo sidoo kale beesha Habar Yunis Isaaq ayaa si weyn horey uga dhacay deegaano badan, gaar ahaan deegaanada markaasi ku beegan waqooyi bari magaalada Cerigabo ee ku teedsan badda, waana deegaano istaraatiiji ah goobaha dagaalkan xooggan uu ka dhacayo ee halkaasi ku wajahan. dagaalkan xooggan ee u dhaxeeya bilowgii labada beelood ayaa ahaa dagaal muddo halkaasi ka taagnaa xiisadiisa culus. wararkii ugu dambeeyay la deegaanku la xiriirna ayaa xaqiijinaya hubka culus ee la isu adeegsanayo iyo sidoo kale tiknikada ku sii qulqulaysa goobaha dagaalka inuu muujinayo baaxadda dagaalka xooggan ee halkaasi ka soconaya, iyadoo dagaalkan uu dhaliyay khasaarihii ugu xoogganaa ee dhimasho iyo dhaawac leh oo markaasi ka dhashay dagaalkan, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. iyadoo la xaqiijiyay in dagaalkan ay ku geeriyoodeen socda saacado gaaraya in ka badan 6 saacadood ku dhawaad 6 ruux sida la xaqiijiyay oo dagaalkan si gaar ah labada dhinac ee beelaha dagaalamaya waxaa markaasi ka geeriyooday sida wararku ay tilmaamayaan 2 ruux iyo sidoo kale 2 ruux, halka ciidamo militari oo kamid ah Somaliland oo dhanka beesha Habar Yunis ka barbar dagaalamaya la tilmaamay inay ka geeriyoodeen 2 ruux, taasi oo wadarta ka dhigaysa 6 ruux in dagaalkan ay ku geeriyootay. si gaar ah wararka ayaa tilmaamaya in dhanka iyo beesha Warsangeli ay dagaalkan uga geeriyoodeen 2 ruux sida ay xaqiijiyeen ila dhanka iyo deegaanka ah, halka sidoo kale xoga laga helayo dhanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kamid ah beesha Habar Yunis ee halkaasi dagaalka ku jirta ay ka soo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. si gaar ah 4 ruux oo la tilmaamay 2 ay yihiin ciidamada Somaliland ee ka dagaalamayay iyo 2 kamid ah beeshaasi, iyadoo oo ka dhigan dagaalka labada dhinacba in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac si weyn dagaalkan uga dhashay uu yahay mid aad u culus muddada kooban ee dagaalku uu soconayo, walow weli xilligan ay ku sii qulqulayaan gurmadyo xoog leh oo labada dhinac iyo sidoo kale dagaalka oo marba marka ka dambeeya ku sii xoogeysanaya deegaanada halkaasi, sida wararkii ugu dambeeyay iyo la deegaanka goobaha dagaalka xaqiijinayaan wixii war ay ku soo kordhaa dagaalkan xooggan ee ka soconaya. waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.